askarta kala baro marba ka soo taariibays waayo waa ninka magaranaysay biliiski raba inuu geeyo faranta biliiskina ma xinaayaanu de boys baa la noo tobaray de military manin military kala baro barna way ka taariibeen meesha horta meesha oo lagu kala yaacay muusa inter meesha uu ku hayo hubu magaranaysay ku sasabay uu leeyahay hata waxa la sheegay inuu ciidanka ku yiri inter meesha uu ku hayo darajooyin baad siinay waxa uu ku yiri oo la sheegay والله بالله تلا ورقة سواسع وحقوش وح الله يشجعي إنه كوري درجوين بعد السنة يا إنه والبا وحقد جاي قاشان الله دحه قاشان الله سره ماشي هنا أنا أرتب نعم سمعنا كي تشيل دولة كي تشيل حاسو كرانس وأني كقول قاشان الله سره قف كده جاي قف عسكري يا هو الدبلة أما دبوي بوها ما هو كسب حي بشرق كران وحلو لي وحلو وش شاكين يا قاشان الله دحه لقد لقد جاي دجال قاشان الله دحه معناها wuxuu noqday gaashaalad sare iyo gaashaalad dhexe wax magaraas muusa bixii oo bixiyay noqotay inankiisu imika waa gaashaalad sare mid kale korneel buu ka dhigay ma aha yani korneel kan jaamacad laga soo baxo in qofkan ciidanka in badan ku jiro inuu magaraas ahaay noqdo marka hore officer inuu noqdo inuu ka dalaco yani ma jiro qorshe ciidanku ma jiro qofku waxa la iska qoraya gaashaalad sare korneel baa la siiyay captain captainku waa kugu sareeyay captain baa laga dhigay mar waxa laga dhigay brigade baa laga dhigay brigade oo ka sii sareeyay waxaas darajada ciidanka ugu sareeyay marka waxa weeye muuse biixi ciidanka waxa ugu sheekeyay ee darajada la siinay gaashan wuxuu yiri dhamaantii waxaad ka dhigayaa magaraas gaashan la dhixin waa ciidamada biliiska magaraas wuxuu u boodayaa gaashan la dhaxay u booday manuu soo marin magaraas isbitaal ma soo marin saddex degla ma soo marin مقرصة هل حدق لما صومر ما نشيء ده صدق حق له واقعشان لدي صدق قف كصدق حدق له واقعشان لدي ورحدق حتى مو سوق هذا ما له خطة قال ما يجرميش حتى لو يحل لي هاي وحنا نتكوض اللي جاي قاشان لدحه قاشان لصرة كابتن بان تكلم جاي ده قال ما عيدا كماشة وكوها يستو هرت هو عيدا لو وش كي يدري شو ينبع لدسينا يا مقرصة ده قال كان قلا أو مقرصة وير سمية كواس روح الملاين يا ما دام انا ذهب يعني صومر المقرس هاي كليه كما يصبح وحتى هذه كليه دي توبيا كصبح لها يعني مقرس عيدا كا قال كصبح قاشان لا يرد كابتن ويتشر وان قرر انا كواس لكن كواسي وكويس كي تجي ماش وكويس كي تجي ماش مقرس كتهريب وين ماركا بوس كودي وحال الرا رجي توبيا كصبح وحا صبر تي شنطه صنو كتشري مقرس هاي تبع عدد مقرس اكاديميه عيدا كا ايتوبيا ايتوبيا سكور شيب كسيسي ماشي بك يا عين وكون تهريبي يورب رواني سوغلا يورب سان كسوغلا بين لي هبي اول بين سوغلا يورب سان كسوغلا ماركا دليل دي ماشي وكورو يو حكوري اي دمانتين درجوين بالدسين ايا قاشا الله دحي قاشا الله سري كورنيل الا بنتن اسا اسا لفتي سو حمالا مصبيح بنتن بو كسوقاتي اي كورنيل لمدا كورنيل مصبيحي وا بين اكاديمي مو غين لما سو توبرين مقرنسا عيدان كمو صوبحي كليت عيدان حدنا مركي وكورنيل بو اسكسيتا حتى عيدان ماذا سمانا لوشي وكواس عيدان ماذا سمانا لغا ورنا يا وكوا كورنيل كييو مقرنسا اي قاشان لسرا ايو قاشان لدحي لغو تحيوي وي حتى عيدان كا قاب نو عاصا لغو هيا لغو هيا ماشا سببتا يدقى لما يا نو حوي عاو دليا راسو دي مانيسا وعيدان كا وحال يتكدقى يا قاشان لسرا مدحي كورنيل بابا لغا دي دونا adi kaptan baa laga dhigi doonaa dagaalka galweyn horta inta dagaalamay soo intaas way en jabaahirtu runtii way diyaar garowday iyaga laftooda hub badan baa soo gaaray ee gargaar badan baa soo gaaray laakiin iyagana dhibaato waxa ku noqotay oo magaraasa aanay gali karin goocadeen goocadeen imka bil baad ku dhawday bil dulbahanto goocadeen inaad gashaan oo wajahadaan nimankan horta waa waajib it's a command waa amar waa amar goot aad dabilna baa suusan bildan meeshan ma gali kartaan miya ciidankiinan meesha jooga goot aad ma gali karaan miya idinku ma waxa sugeysaan in la soo weeraro dulbahante waa reerka 30 ka cisho aan maalin qoro weerar sameey weyn iyagu waa jihada difaaci magaraas waa magaraas ay offensive maaha waa defensive waa defensive yaani waa magaraas weerar cilwi iyagu difaac bay ku jiraan dulbahanto ma ka hada difaac ku jirtaa oo maalin quraan ilaan xataa meel weerarin xataa dukaan weerarin meel magaraas ay habar weerarin habeen walba halkaan ka hadlaysan leedii waxa la sameeyay adoo soo ayaan
waxaan socon maayaane iska daay fiidiyowyadan iyo falowyada duubaysaano nimanka gooj cadday joogaan waa taqaan gooj cadday de gooj cadday ka raadsan nimanka ya meesha gooj cadday la ma taqaanan miya meesha ku taala ma taqaanan miya news ay wax u jiraan uma garanay imika uu bilban imika ma garanay deegi habeen walba waxa leedin gooj cadday waa loo dhow yahay waa la qabsaday برغور هو رجل برغور هو رجل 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 هو بنكي سرار بينو نقطه دي غوچ عدي هبن ولبا دي خيل غوچ عدي ما لا غلي ولبا انت الا هاد غوچ عدي ميد غليني سو خو ودا دغالك وا اسك ديسن ما فلا وا نصتين ميكا دولت با سميسن اي وخ با سميسن سيستم با سميسن وا اسكو امبلينيا لكن واحد مودان سيستم كي سميسن يو خي سميسن ودان دي نيمان كي مغالدي دخ جوغان مغالدي دي دخ جوغان taskii odan waxa uu sheegaysan wax walba in la qabsaday meel walba in hagaagsan tahay in magaran sahay in nidaam meesha uu ka jiro maxaa nidaam nimanka gooj cadaabay joogan bay maxaa nidaam wadarkaysay ninka leeyahay nuux baasto maalintii ugu dambeysay wuxuu yiri ciidamada Soomaaliland awood ba u leeyihiin inay dadkan meesha jooga qaqabtaan in ciidamada Puntland ay eriyadaan oo garow lagu murmo ما أنت نفسي سلبت كم قريش يدو ولا يهاي قروا ولا قمر مدونا. دين نمانكو إلا هذا واقف. كم هذا المصبي حماشة كويستو إلا أكت واقف. عد كات كات إلا هذا مشرتو. ولا تبي ما هان مركو ولا تبي ما هاني. إلا هذا ويسوق بدوري ما في مكان مقرن سو حبي هلين با. إمك هو حاي تشانس بدن به هلين با. تشانس بدن أيه هلين با. عيدا كوي يسوق كرديين خب كوي يسوق كرديين. ده هو حاي مكان قريش سو كاين الله سبحانه ربنا دلوا يوقف سلام من قريش. هذا ما كان قبصان الله ما صار كرو. it's very difficult ويا ذكتي. اج military strategy. اج هدي ما كان اي military strategy وضعنا استراتيجية military وضعنا واقعي. لكن the new جماهير تو دتكو ان بدن بيسوقين ورجعت عند ما يقلان ما يحرك مسميا مع military strategy ده ما بيل ما نقرنش. بيل ما نقرنش صدق. بيل دم بالو يسوقين. يا ما قرتي. marka bil dhanba la isugu yeeyay military strategy gu dawa weeye waa shan cisho afar cisho marka nimanka deegaanka marka is difaaci sano mar malaynay dul baante in is difaacaan bay meesha u joogaan mar malaynay ya ya waxa weeye in qofku daadu tabar leeyay u duul la magarad qofku horta uu tabar leeyay awood haysto badana qofka soo duula waa qofka awood leh tabawr qofka power kale ayaa soo duula qofkan kale ma garasaay waa is difaaci مرحبا دول بحانتي اس دفاع نقطة انا رفت دي شغي واي انا ود دايم نو فنطان كالا انا عندنا وما مرحبا يا رنطان كالا دول بحانتو اس دفاع يا الباي مكان نقطة دمادون با مقرسة كل ترتان ميل كل با مقرسة قرية دكا توسي سام وحال ليدين عيدان كي لاس عانوت با هوب مقرسة بحدي دي لغو سمعين ايا اريما ان عصر كلا واحد شغي ايا فلينو بي شغي سا فلينو هوب كي با دكا توسي سام هوب با هاي سنة وحالان هاي سنة اريما عيدان كلما لما فافي وقالت arimaha sirta iyo awoodaada in loo gaado waqar hubki ma caamagaalada ku sameeyayse ma dadka tusaysan ha waka suubkaasan sabaynina ma naga taga marka waxa weeye dagaal ma rabnay nagu kala wada miya sheekad miya ya waxa la rabaa nigu hubka haysto iyo saanada awoodu haysto magana saayay bolot kale waan ad qarisaa waan loo gaan ciidanka goor ku badan yahay meesha magana saad weerareyso laakiin hadda life soo gaysan la kaasan caa weerareey dani wax weerareey matid waxa waan sigarta hada hubkii la sameysanay maana tusaysaan ee gawaadhidii oo magaran dadkii wax ka duuduubaysa oo fiidiyooyada la duubay gawaadhi ciidan aad daba marinaysaan waxyaabahaas oo kale waxay yar keenaysaa in xoogaa yara cabsateen cabsidan halkii idin ka tirin annaa la ka hada war cabsidan dhul baantow ayaamii hore meed cabsan jirini ma geeridii baa ka cabsateen marka ya maxay tahay markaas saas arrimahaas maxay tahay waxa weeye magaran saa arrimaha bal soo hagaajiya in hubkiina cidnaa tusina meesha gelaysan gala meesha weerareysan weerara magaran saay dagaalkana dib u dhigaysan iska daaya arrimahan magaran saay in isku dhex wadaan
dagaalka magaraas istaraatiijiyadiisa sameeya wax walba sax intaas aan diishay ha ha meeshu de magaraas 15 sano ay Soomaaliland haystay imi kara wuxuun baad u sii badateenun waaba magaraas qaxoontiba waa laga dhigay barreerki reerki dhamaay dhul baxantay kaadarba Soomaaliland u qaybinaysa kaadarka ragga qaybinaya waa nimanka Muuse Bix soo diray dulbaanta waxa ay ugu sheekeynayaan walid doofinaya Yurub baa si degdeg ah saddex bilood oo qoray waxa ay ugu sheekeynayaan dadka saddex bilood oo qoray joogaysa kadibna lagu doofinay dulbaantii orday meeshii galay saddex bilood oo qoray miyaan Yurub ku tagay marka waxa la rabaa in dulbaantaan laga saaro wadanka kadibna magaraas ay dadka lagu beero oromo iyo jaarso iyo jaarsada meel ka soo qeyrisay martay tiraa dirbaani jaarso oromo ee kuu kala maxay ahaayeen magaraas ay akishe korona waati aan idinku sheegano laascaanood imikada lafteeda waqtiga ugu dambeeyay waxa lagu beeray akisha iyo jaarsa iyo joogarin laakiin ma badna Soomaaliland intii dambe ayay waxay bilowday inay ku beeraan dadkaas marka waxa la rabaa dhamaantii inta la idqixiyo oo la magaalada waxa weey nabad maaha ee Yurub la digeenaya kaama la idin furo in dadka magaalada joogaba la qaadaba hadii meesha la qaadana macnaheedu waxa weey waa sheekada ahayd ee dadka guura ee dhulka ma guuro waa sheekada nooc ah taayib kale waa siyaasadii siyaasadii ay fahanteen ahayd ee dadka guura ee dhulka ma guuro dhulku meeshu joogay dhulka dhulku macnaha Soomaaliland ku tirsanayo dadkaana Yurub tagay weyn macna dhulku ma guure dadka Yurub tagay weyn dadka Yurub u yaacay marka waxa la rabaa in hal markab dhamaantii la saaro dhul baahante ee magaraas ay ee ee dul baahante ma garan saa markab qurum qaaday way badan dul baahante markab ma qaaday Muuse Bixi waa ninka ku fikiraya dul baahante in dhamaan magaran saa laas soo saaray ayn in magaran saa ay laga kaxiyo dhamaantood oo Yurub la saaro tareen la saaro gabigooda Yurub la geeyo waayo soo xurbaa in dulka waan marka waxa noqonaysa hadhow waxan baa lagu dhanda dul baahante dulka ma tuurta ku sideeteen dulka ma tuurta ku sideeteen waa baxreen baxa saas ku baxaysan walaal dadkiina waxa leeyahay soo noqdo qaxootiyada tagay war meelaha kaawnka la idin geeyay la idin furay ka soo noqdo waxa waa baranka weeyaan magaalada magaraas la iska saaraya in akisha iyo jaarsa iyo balaaya lagu beeraya meeshan hadhowna magaraas kuwaas ma ku dhalali doona hadhowna waa laga sheekeyn doonaa taariikhda niman darawish la laabay bariid degan jiray meeshan intaas aan ka leeyahay qodobkan way la fahantay ma faraya ku soo noqdo deegaanadina oo meeshina magaraas jooga ku soo noqdo kaararkan iyo waxaan dhana waa filin farsamo la rabo in ceelasha magaraas shidaalka holhol waxa soo dhana qolobaxo marka iska fahm way qodobkaasna waa qodobka weyn qodobka ugu dambeeya rabaa inaan ku soo gabagabeeyo waxa weyn barnaamijka een kulliyada dagaalkii waa dagaal horta weyn daanweynay horta dagaal waa dhacaya dagaal waa ka dhacaya laascaano mar labaad ee taas weyn daanweynay oo ciidan laba ciidan baa soo fadhiya een ciidanka Soomaaliland waxa weeye aad buu neejibsan yihiin een reeraha badan dagaalku way ka baxeen inta yar ku hadhayna waxa la leeyahay darajooyin baa la dhisinaya marka een ciidanka laftiisoo dhowr jeer bay iskhilaafeen oo mar xataa waxaan maqlayaa shalay to kale shalay bay hayd shalay to mar bay isresaasiin go'j cadal laftiisa waa la isku dilay shalay mar walba waa la isku dilay macnaha qofkan dagaalamaya damiir buu qof u dagaalamaa ideology buu dagaalamaa qofku wuxuu rabaa waxaan ku dhimanay waxa yihiin askartuna meesha askarta la geeyayna waa askar qaarna scholarship loo diray Ethiopia jaamacada laga bixin jiray ee dhaqaale fiican la siin jiray iyo niman aan waligood baqadeenba ayaa meesha isla joogay marka nimankii aan waligood qadeen waxay leeyihiin maxaan ku dhimanayna markii Soomaaliland ay jirtay bay caadiga ahayd bilaa dagaalka ahaydba waxba lama siin jirinay scholarship lama siin jirin ee magaraas ay gunna lama siin jirin mushaarkiisa magaraas ay laga sagsaagi jiray marka askarigaas ay ideology ma dagaalamayn Charles buu raadsanaya sidoo baxsan lahaa ama magaraas sidoo isaga laftiisu magaraas ay ee dagaalka magaraas hoosaan uu hoos ka sida u sameyn lahaa ayuu sameynaya marka waxaan leeyahay nimankaas qoriyaha dulbaanta ku wareejiyay dagaalkan iska baxa meeshaasna waxa weey Muuse Bixina yaanu kugu duulin Muuse Bixin nin loo dhinta maaha nin magaraas ay la garab istaaga maaha waa ninka mushaar la'aanta ku rido weyn maxaa u dagaalamaysa adiga baa Muuse Bixi horoo mushaar mi ku sii waa maya jaamacad hore miya lagu diray maanta lagu leeyahay darajo lagu siinaya waa marka dhimato weyn waa marka dhimato
dhalinyarada waxa lagu sheekeynay leeyahay muuse uu imika uu leeyahay xeeraha reerihii uu berigii hore aanu magaras waxba siin jirin buu imika wuxuu sheekeynaya marka dagaalku dhamaado darajooyin baa la siinay waa darajada markii hore ee Soomaaliya markii jirtay lagu siin waayay waxba imika magaras ayaa iyo waxba aan lagu siinin waxaan soo kale waxa la dhahdaa geedka kacbaa la dhahdaa marka waxaan leeyahay iskaga soo baxa meesha hub kale ku wareejiyay nimanka dhulbaantay intaasaan leeyahay ha ku dhimanin waa been weyn waxba kale jiraan magaraasa daraja lagu siinaya korneyl baa laga dhigaya gaashaan sare laga dhigaya gaashaan dhexa laga dhigaya aad baan islaamay wanaagsan barnaamijkan taas ku soo gaweeyay.